shacabweynaha Soomaaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay u dhagtaagay golaha gurtida Soomaaliland waqtiga rasmiga ah ee ay u kordhin doonto xukuumadda Soomaaliland. Shir gudoonka golaha gurtida ayaa guddi ka kooban 22 xubnood u saaray muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda. Guddidani ayaa muddo 2 maalmood gudahooda kaga soo talabixin doona muddada loo kordhinayo xukuumadda. Guddidaasi la magacaabayna waxa halkaasii ka akhriyay xogayaha golaha gurtida Soomaaliland, waxana hadaladiisii ka mid ahaa: Robin Sid Hashi, Zeb Busi, Robin Rubber Robin Hatahad, Robin Musa Hatahad, Robin Musa Hatahad, Robin Hatahad, Zeb Busi, Robin Rubber Hatahad, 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 interna kale way buu faarqay kulaantiisa kale waa fasax intaas runaan baamaatad geesta kale. Golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kala fadhigoodii 37aad isugu yimid. Kala fadhigaasi oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa xogaynta golahaasi u qaybiyeen ajendaha kala fadhiga 37aad, iyagoo loo balansan yahay maalinta berito ah in la ansixiyo. Waxaanay u dhacday kala fadhigiisa ee golahaasi sidan: xogaynta waxaa ka codsanaynaa inay u qaybiyaan golaha ajendaha kala fadhiga 37aad. Hamse Jaamac Hussein, Television ka caalamiga Star, Hargeysa.